المركز الصومالي يبنوين تقاقضي وينهور فريسة هو لما دع يوليه وحاقوه إذا ورمتي سبورت إلى خلق مركز الصومالي ساحي هو محيين عليه يلا عنده
من الشيخ يسمع روح قول على الشيخ يقول هنيه روح غني الله صوت الراحه ودهان هذا الى العصر يا شيخنا ديار و
ama isbeddelinka ee ayadana si gaar ah dina degdega ugu sameeya goobaha laga soo sheego waxyaabaha ama wax kasta oo dadka xira. Weyn madaxweyne, gaadiidka buliiska soomaaliyeed waa midka fududeeya in dadka lagu adeegdo. Ciidanka buliiska soomaaliyeed waa kuwa dadka ugu adeegana wuxuu u baahanya inuu helo gaari dhaweeya ama degdeg u gaarsiiya goobta wax ka dhaceen. ambalaasyada hortaada ka muuqda keliya uma adeegaan buliiska soomaaliyeed, sidoo kale waxay u adeegaan hoolida goobaha munaasabadaha ay taagan yihiin. Waxayna ku faraxsan yihiin in maanta iyo salaanta waraaqadaao madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka cabdullaahi dadweynaha gobolka baraadir kadib markii buliiska soomaaliyeed uu sameeyo ciidanka ilaalinta xeebaha buliiska soomaaliyeed oo keenay si loo badbaadi lahaa shacabka soomaaliyeed ee ku arsanaya handabaasha aqeeri. Sidoo kale laanta xeebaha buliiska soomaaliyeed waxay leedahay dugsi tababar oo dadka lagu baro dabaasha si ay ciidanka ilaalinta xeebaha tirada intaan way ka badan tahay duulmada intaan waa ka badanyihin badda ku jira. Wada madaxweyne salaan ayay kugu yimaadeen ragga doon ayaguna waxay kalo
Thank you.